بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كذي كوب راح حسابته أونلاين ميل كست يجوب كستو تشوكتو واحد ينوس عري كالكولاستا ولي واحد ينوس عري ديفريشيشن كا عشان عشان يكون ريح واحد يكون قاعد ناي سالوس وصارو جريدي كيرف كا إياه هذا أديمو جريدي كيرف كا هايستا ساد بوينت كيسو سهلة لا يسيسين وقاعد لا يب لا يسكن وقاعد سوشي قاي Practice ku muhiim. The more you read, the more you know. Ladies, guys, see if I'm about work as a man. Chala hai. Labada na tusayo shudu wan disi. Udam baya. Inshallah. And when you kasu ani, wahi in hadab ugu baina. Horan usu ani. Meli muhiim kiwi in kuchirna. And mahan na day. Calculus wara. Meli application kiwi in kala muhiim kaha. And calculus we score dire chumete. Kuri dire chumete riyad fontu ku soo qaateen. Ben calculus dim and mahan na day ay nala gashay. هذا equation of tangent بين مانتي براوينا equation بعد ما قشان of tangent مثل tangent هو تبي سويدية tangent هو حريق قصد أو توصل أو كيرف كتابنا إياه لابا ميرود أما ميل كريه ساس نحن صمنا كيرف مو هواي نوري مركا كيرف هو لين حوذن هذا بلين كا حوذن حريق قصد أو ميل كتابنا إياه أما لابا ميرود كتابنا إياه أيالا إذا لم هاي tangent تابت أيالا ورد tangent هو كاف and tangent kii ka sawir ka ka aqtaan ma fayab kaas waa curve kii waa line kii xoodna line ka waa line kii xoodna waa curve kii line kii xoodna line toosan oo straight line ma barta ka jaray line ka halka curve uu ka taabanayo wad arkaysan waa meel point muhiima waxa la yiraahdo point of contact baa la yiraahdaa oo maxaa halka ku kulmaya gridinka curve ka iyo ka tangent ka ayaa barta ku kulmaya هذا بقول لك كيرف هيك تانجت كنا هل كوا إسكوميت وين؟ وهذا إن قلنا لك تانجت كهلا كنورمال كنا هلينا. إن قلنا لك تانجت هذا إنه هلا ككيرف كنا هلينا إن شاء الله. وهذا قلنا لك كيرف تري صباح كتانجت يوم حين صباح دورة تري. لين كين يوم حي وكاس هو لين كلا يوم حي تانجت كلا يوم حي. هذا تانجت هو كاس. وحين نقول صباح بيرد دورة بين كاس صباح بيرد دورة نورمال باك صباح بيرد دورة. online halka kaga qotamay inoo iman doono xisadan xisada xigta de dabayn ka yar wax noqonaya point aad u muhiim ah point aad iyo aad u muhiim ah barada waxa ay la xusuusataan waxa dib u yara ciisan ajalada form 2 gibra dib u yara ciiri xariiqada toosan sidibay selecta loo heli jiray xariiq toosan goorma la soo saari jir labada qodob baa idin ka doonaya insha Allah in maxan aad uga fikirtaan magan kerf kisaan leen hay sanad salaam linkina oo maxaan lahaday saa u jarayo linka waxaan waa taabta linka maxay noo bixinay tangent bay noo bixinay arday aad linka loo fiiri hadaba xariiqani waa xariiq toosan selectiisina maanta laga doonayaa select xariiqada toosan maxay qorin jirtay y = mx + c weeba ka aan wanbayn oran doonaa insha Allah maxdi linka maanta laga doonayaa waa xariiq toosan yahay on sort digana sida select link loo soo saaro select link form ka si qorim jirtay hadaba maanta maxaan nahay laba qodob aan doonayaa xusuusiyo and select link goorma la heli jiray select link waxa la heli jiray if you have gradient and one point if you have gradient and one point if you have gradient and here one point hadda hal point iyo gradient ka haysto select line ka wada soo baxaysa waa qodobkaas waxa xusuusinaya qodobka labaad maxay noqon jirnay hadaa haysto laba point taa haysto maxay laba point form 2 inta soo dhigta wareeday select line ka form ka sa loo qora select line ka goorma la sameyn kara hadaa haysto hal point ama hadaa haysto hal point iyo gradient ka ama hadaa haysto laba point ayaan soo dhigay maan tala select link sidii baynu sameynaa insha Allah waxaan soo sameynaa hadaba si aad select link ka u raadiso ardayo maxaad u baahan tahay meeshi taal saddex qodob oo muhiim waa inaad haysataa point key waa inaad haysataa oo point waa key point of contact halka tangent ku keer fa ka taabanayo waa inaad xtiis iyo waydiis haysataa waa koob waa qodobka muhiimka laf dhabarta qodobka labaad waa inaad slope ka soo saari kartaa slope ka
waan soo saari kartaa grenade-ka waan soo saari kartaa istabka saddexaad slack tilenka la sameeyay slack tilenka si loo sameeyay waan naga soo sheegay inay weerar haysatay hal point iyo grenade-ki laba point weerar haysatay hadaba information kisiidii loo heli lahaa un baad ila soconaysaa insha Allah tusaalehna sagaalad haddaba eegtaan maxaa inay leeyahay find the equation of the curve y equal to x squared minus 3x minus 5 at the point where x is equal to 3 waxa la inaga doonayaa slack ta line-ka tangent-ka la yiraahdo ee curve-ka ka taabanaysa meesha x select tahay 3 su'aashu in la fahmo waa jawaabta barkeed waxa la inaga doonayaa slack ta xariiqa toosan ee curve-ka ka taabanaya meesha x ay tahay 3 marka x waa 3 way dib ma inaga maqan insha Allah een solution kana daba guday galayna istaba kowaad maxay leedahay war kuma xusuusan step 1 solution kan bilaabay dad yahay step 1 step 1 waxaanu nidi step 1 waxaanu nidi find point of contact waxaan raadinayna maxay point of contact maxay nuujeedna x iyo y da where tangent touches the curve bin raadinayna marka hadaba select the curve ino soo qaado select the curve fanaasna waxa way waa 2x square minus 3x minus 5 x tu maxaa lina siin 3 baa lina siin y da la soo baxa hadaba marka y da ino soo saar y da maxay ino left tahay halka x u taalo maxaan dhignaa 3 baan ku bedelayna 2 times 3 square minus 3 times 3 minus 5 equal by line war 3 laba jeer marka la isku dhufto waa 9 9 laba ku dhufto minus 3 tan ka soo noqonay minus 3 iyo plus 3 la isku dhufto waa minus 9 minus 5 no ku sii qona sawir marka labada minus ka horti isu geey collect like signs bar la dina wax no soo baxay 18 labada marka la isu geeyna 4 tan minus 9 soo baxay imika y di waan haysana marka y di waan haysana waad maxay noo leegtahay stays marka afriisan laga gooyo di afar bay noo soo baxay qodobkii ugu horeeyay waan ka jawaabnay marka waxaan nuu the tangent touches the curve at x marka ay noo leegtahay inaga waxayna de 3 waadna ay leegtahay maxay 4d wariye point kan guurisan marka step 1 waa muhiim wey marka select tangent lagu weydiiyo qodobada ku dadaalaysa wax weeyaan inaad haysato mararka qaar inta aan lagu siinayo simple hal dibadda marka kala qodobka koowaad laga furtay lagu siiyo x iyo y di wadna qashin sama baash step 3 maxaan sameynaa find gradient step 2 waxa jira afwan find gradient hadaba gradient kisa la soo saaraya select curve ka lagu noqonaya waa 2x square minus 3x minus 5 waxaan oranayna drift ka inta la isaa inta drift ka waxaan soo baxsa sheekh labada marka la isku dhufto waa 4 mid ka jira waa 1 halka naga soo jibirka waa 1 1 times minus 3 waa minus 3 1 1 ka go 0 5 kan waa constant ma noqonaya 0 x power 0 maxay noo leegtahay 1 bay noo leegtahay hadaba x tu maxay noo leegtahay 3 haddaba arday markaan joogno aan kulahay fine gradient sidaba gradient ka tangent ka loo raadinayo waa qodob muhiim inagu maxaan doonayna tangent ma rabna hadaba gradient ka tangent ka ma heli karno taas oo aan ku bisharanay imi waqtigan haadir kaan joogno ma heli karno gradient ka tangent ka laakiin maxaynu sameynana waxaan soo marana gradient ka curve kan soo saarnay markaynu gradient ka curve ka soo saarno ki tangent ka waan haysanno bal sawirkeena inagu celiyo maxaynu nuri gradient ka tangent ka iyaka curve-ku waa isku mid halka uu tangent-ku curve-ka taabanayo gradient of the curve and gradient of the tangent are the same where tangent touches the curve haddii gradient curve-ka in soo saarno halka uu ka taabanayo iyaki tangent-ka ma isna hadaba bal in waxaan soo saarayna maxay gradient-ki curve-ka soo saaray waxaan leenaa drift of y with respect to x is equal to 4 times halka x taala 3 inoo ugu bedelo minus 3 labada markan isku dhufano waa 12 marba 12 na 3 ka gooyay maxay noo soo baxaya 9 bay noqonayaan ardayo waxaad ogaataa 9 ka soo baxay waa gradient-ki curve-ka
لكن جرينك كيرف بيجي جرينك تانشتكو ماش أو كتابنا يو ماش أو كتابنا يو واسكوميت جرينك في تانشت and جرينك في كيرف as same where تانشت تانشت كير قلبك مهم كأرض جوني فهم الدنيا وكاسوس شغلة ما تبقى معنا واحنا نقول إن جرينك في تانشت أو إن مونو بحندونا إن شاء الله and كنورمال كنا إمتوبين رب بحندونا gradient of tangent is 9 gradient of tangent oo inuu la baxayno m1 bay inuu la baxayna is 9 gradient of tangent waa 9 select tangent kan soo saarayna qadhowr qaciida la qaata waxaan leeyahay hadaba equation of tangent is equal to equation of tangent is given by دور قاعدة الاستعمال كنا هذولك يعني يقدر يستعمله select the curve واحد خصوصا كنا y equal m x plus c formula one select the line واحد خصوصا كنا y equal m times x minus x one plus y one y لا and y x تا لا بلاس هو original لما بدلو واحد اللي بدلون m times x one يو y one بدل بدل this formula two formula three مهين ولا كنا m is equal to 9 y minus y1 divided by x minus x1 by 9 oo waxa weey labadaan baan bedelnaa m labadaas waa original la bedeli maayo this formula 3 formula 4 marka aad dhaw yara socotaan baa ay haboon tahay simple wuxuu baad sameynaysaano waxa integration kala saaraya slope kuma integration kala saaraya taa insha Allah xagga dambe ku dhigan doona marka integration ka dhigana dhiraado and bal kan baaba in iska soo qaadan baad tiriyaas كو خلنا مرحلة نشغل يعني هاي نوصل قاعد محل هذا equation of tangent is given by y equal m x plus c at 3 and 4 m نوع هاي 19 معلومات كلهم هاي سنة m 1 هينا x 2 هينا y 2 هينا c 2 هينا كم c نتالي نادو يوم مرحلة هل كا y تطالو وحن كبدلنا هنا 4 هل هو يطالب حنك بدلنا 4 هل كم تطالب حنك بدلنا 9 هل كم اكس تطالب حنك بدلنا 3 هل كم عاد تطالبنا ما هي سنة سيدة مركية سيدة يدا ما هي and وحنو صور صار أن سيدة بس select وين ولا ما يسترنت هاي سيدة بين صور صار select وين ولا ما يسترنت هاي إلا إيه هذا ضرب محن هذا يوري هذا السيد محن كده فلوش كده نص واحد بحاي four is equal to nine times three 27 بلا c سيد محن لقيت إني قصو رجيو four minus 27 four 27 كويتي وين minus 23 سيد محن ولا لقيت هاي سيد واحد ولا لقيت minus 23 سيد واحد ولا لقيت minus 23 هذا بس لقيت من الصمينا y equal mx m تي محينا هيسنا 9 x تي لما بدري دور independent variable كلها c m بلا بدري دور كلها c محينا هيسنا c محينا مالكا c محينا كبدرينا مالكا minus 23 محينا كبدرينا minus 23 هل كاس هو محي و equation of tangent و equation of tangent equation of tangent و ميلها مهيم كابي كمتا ina select hi line ka toosan tahayna maxaad ku garanay waa in xisadta ku risku sheegayo x jibeerkeygu waa maxay waa 1 haddii x jibeerkeygu waa noqo waa line haddii waan ka batan waa curve waa ka curve kanaysa nimku marka curve kanimku anagu haysanay waa ka hadaba curve ka aragtaan select hiisu curve ka aragtaan tangent ka taabanaya ee ka taabanaya point ka select hiisu waa kaas أحفل إياك هاي الكبة قتين إن شاء الله and واحد يدير شيء محن له ذي كيف هاي ريستا عشر كانها محن له ذي عشر هذا كانوا يسكوا حريين عشر هذا صوب بلاو مك دون سنين عشر محن له ذي قد نقطه عشر كسر دوس عطان يوتيوب كواحد كقولي محمود في الصومالي دينا واحد راعي محمود ماتس شطر كلو بانت هاي بعد إن شاء الله تعالى قد كقولي دونتها تذكر كار بلس راعي سوي حي كار بلس دوب مايرن بكوسو بودي لايك سي سي عشان هذا عصبين دوب دونا إن شاء الله الناس وصل لايك ولا يكوسو قال المرة ولا بعض ولا سعيد ده بريس ده واتي صحيح بدل لو ذاك كفايديس ونكسن ومحمد على الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى
وبركاته.